in le cordio washar heshiis wadareedkii markii qof diiday oo uu jabinayo maalin walba haddii la yarado odayaal ha dhex galeen goormuu qaranka soomaaliland noqonayaa mitaa baqaala goormuu noqonayaa xeerka in la qeyn kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenna fagaaraha su-aalaha oo aan ku soo qaadanayno toddobaadkani dr maxamed cabdi gaboose oo isagu ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo oo ka mid ah urur siyaasadeeda somalilan lagaga dhawaaqay labadii bilood ee lasoo dhaafay somalilan waxa uu khilaaf xoogani ka taagan yahay hannaanka lagu gelayo doorashada madaxtooyada wakhtiga la qabanayo iyo sidoo kale wakhtiga la qaban doono doorashada urur siyaasadeedyada oo ay ka soo bixi doonaan saddex xisbiqaran arrintaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf siyaasi ee somalilan ka dhalisay odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyeyaasha golaha wakiilada iyo guurtida oo la ysku dhaha golaha baarlamaanka ayaa iyagu qayb ka ahaa sidii khilaafkaasi loo damin lahaa waxaana u dhexeeyey asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne biixi haddaba aynu ku soo qaadanno qodobkeennan bal khilaafkani waxa uu salka ku hayo iyo doodda ka taagan muxuu aragtidiisu ay tahay doctor maxamed cabdi gaboose oo aan ku soo dhoweynayo arrinta khilaafka taagan mahadsanid walaal maxamed cabdi arrintan khilaafka siyaasadeed waxay aniga ila tahay in haddii loo raaci lahaa jidka dowladnimada iyo nidaamka qarannimo ay fududaan lahayd xalkeedu laakiin soomaalidu qarniyo waxay ahayd beelahooda degan ee dowladnimada erega dowlada xataa maaha af soomaali maaha marka inanta ama inanka london dhex lugeynaysa u dhalatay iyadu waxay xambaarsan tahay xadaarad dheer oo dowladnimo laakiin inanta iyo inanka hargeysa dhex lugeynaya xadaaradda dowladnimada wax kooban oo siyaad barre iyo dee dhow wey macnaha marka maxay tahay waxaan rabay dadka horta inaan u iftiimiyo dowladnimadu waa maxay dowladnimadu waxa weeye qaab nololeed lagu maamulo laguna maareeyo danta shaqsiga ah iyo tan guud ee la wada leeyahay iyadaa ilaalisa qofka hantidiisa iyadaa kobcisa iyadaa caafimaadkeedii noloshii wixii lagu heshiiyey ayay damaanad qaadaa inay maaragtay koriso marka dowladnimadaas dadka dantiisa ka shaqaynaysa waxaa lagala maarmi waayey in dastuur iyo xeer la sameeyo taasoo ah wadar ay ku heshiisay bulshada meeshaas degan inay wada ilaashadaan si ay noqoto wixii loogu dhaqmi lahaa waxaa laga maarmi waayey in qof magacuu doono ha yeeshee laga dhigo qofka ugu sarreeya ee hoggaanka dalka iyo dadkaas maaragtay danahooda taladu ay ka go-do mathal wasiirada wasiiraadku awood ma laha ee qofkaas awooddiisa u igmanaya caafimaadka isagaa igmanaya ayuu daadejinayahogaanka madaxwey noqonaya marka qofkaasi ummadda wuxuu ka mudooyaa karamada ugu sarreysa waayo waa aabihii dalka ee xanaanadii wax walba laga rabay qofkaas dhaar baa la mariyaa qof la dhaariyo dhaarta ugu weyn ayaa isaga la dhaariyaa qaranka jirta waayo waa hogaamiyehii mar waxaa lagu dhaariyaa fulinta hantida ummadda si uu fulinayo hantida ummadda si uu ilaalinayo shuruucda dalka si uu ilaalinayo sidii u fulinayo mar waxaa lagu ilaaliyaa waa hoggaankii ciidanka qaranka macnaha nabadgelyada cadowga dibadda cadowga guda waxay doono haatay xasiloonida ilmaha yarkaa ee iskuulka aadaya nabadgelyada uu iskuulka ku aaday hooyadii u diyaarinayso iskuulkaa quruxda badan maxaan dhahaa macalimiinta wanaagsan leh hoggaamiyahani waa qofka laga rabo inuu daadiyo oo dalkan inuu geeyo meel markii dal kasta la magacaabayana hogaamiyahun baa la magacaabaayo cid kaloo taariikhda laga qoraahay dadka kale way yar tahay marka hogaamiyahan saanu talada ula baxsan ama aanu ugu dhicin khaladaad waxaa loo sameeyey hay-ado ku ilaaliya dastuurkii una jaanqaada kolba waxa uu qabanayo markaa sharci dejin baa jirta hay-ad sharci dejina oo u tilmaamaysa halka uu marayo iyo halka uu socdo ee dadku ku heshiiyeen dadkaas lasoo doortay shacbigii baa soo doortay oo uu soo igmaday
in maamulkooda iyo maareyntooda xeer laga dhigo, xeerkaasna wadarta lagu wadeeshiiyo oo madaxweynahaasi markaa fuliyo. Waxaa kaloo la sameeyey hay-ado sharci dejin oo ah isagana ka ilaalinaya inuu iskala baxsado muwaadinkana xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa kala maaratay siinaya. Marka haddii qof muwaadini wax tawdo ama koox ama gruub ay wax tawdaan, waxaa la sameeyey hay-ado u damaanad qaada cabashadiisa inuu maaratay dee u gudbiyo oo dhegaysta oo iyakana la dhaariyo. Maxkamaddan sare ragga xukuma reer ma aha, nin ma aha, waa 7-8 qolba intay doonto bay ka dhigtaane oo la dhaariyay oo gartaadii dhegaysanaya, maaragtay gartaadii dhegaysanaya. Dee horta waxa weeye mushkilada marka meesha taalla waxa weeye qofkan cabanaya ama xisbigan cabanaya gar wuu yeelan karaa, garna ma yeelan karo. Marka haddii waxa laysku hayaa ay noqoto arrin la xiriirta xeer iyo dastuur madaxweynuhu uu si khaldan u fulinayo, de uma taallo madaxweynaha inay maxaan dhahaa qabsadaan kalarka qabsadaan hay-adaha loo sameeyey ay u dacwoon karaan. Hadda matal 24 muwaadin baa ka dacwooday sidii loo waday inaan urur la furin, maxkamadday tageen way dacwoodeen, amar baa la siiyey madaxweynaha isagu waa fulin oo inuu fuliya ama arrintaa ku dhaqaaqa marka haddii xisbi diidan yahay matal inuu madaxweynuhu fuliyo oo sidii maxkamadda sare wuxuu soo sawirtay khalad baad samaynaysa ku jirto, dee madaxweynaha lama qabsan karo shaarka iyo garka, isagu shaqo kuma laha. Waa inay u tagaan hay-addii waxaan soo qortay ama hay-addii sharciga ilaalin lahayd oo ay dhahaan madaxweynihii jidka khaldan ayuu dalkii ku wadaa. Marka iyaka ayaa oranaya soo horumari, waxaa dhisan intaasoo hay-adood oo madaxtooyada sheegi kara waqtiga la qabsoonayo. Madaxweynuhu ma sheego, midna ma soo horumarin karo, midna ma dambaysiin karo, urur ma furi karo, urur ma xiri karo. Isagu waa fuliye, hay-addiisa magaceeda dhan waxaa la yidhaahdaa fuliye. Wax lagu amray oo hay-adahani ay amreen ayuunbu fuliya. Marka matal xeer baa jira, xeer 14 la yiraahdo, oo jeexayay in maaragtay dee ururada la furo 6 bilood ka hor la furo. 3 xisbi ee ka soo baxdana November ay tartanka ay galaan. Xeerkii waxa weeye dowladihii hoose ayaa gaar loola baxay. Maxkamadiiba waxa dacwoodeen muwaadiniinta iyagoo ka dacwoonaya xuquuqdeedii aasaasiga ahayd ee ahayd inaan wax dooran karno lana dooran karo, dee waana la kor istaagay. Sababtuna waxa weeye dowladihii hoose baa laga saaray xeer 14. Maxkamaddii waxay tiri kuma xiraan karto xuquuqda muwaadinku dowladda hoose, oo ay gaar baa loo saaray. Xeer 14 waa in la dhaqangeliyaa isagoo bilaa dowladda hoose ah oo laga dhigaa toos. Yaa dhaqangelinaya xeer 14 in laga dhiga toos? Waxa ku soo wadaa marka xeer ma jira markay leeyihiin, xeerkii wuu jiraa. Hal qodob sida aayadaha qur-aanka Ilaahay u nasakho ayaa qodob la nasakhay ah dowladaha hoose inaan lagu xirin. Marka qodobkii dowladaha hoose wuu ka reebay maxkamaddaa ka reebtay go-aan gaartay qodobka inaanu shaqaynayn. Intiisi kale wuu shaqaynayaa xeer 14. Marka ay leeyihiin xeer ma jiro, waa been. Xeerkii waa jiraa, xeerkii waa shaqaynayaa. Hal qodob oo qura ayaa la yiri dowladihii hoose yaa laguma xiri karo xeerku, inuu sidiisa kale u dhaqan. Xeerka laftiisii miyaanu u baahnay inuu golihii sharci dejinta maro oo isbeddel lagu sameeyo oo la yidhaahdo xeer 14 waa in lagu daro in si toosa loogu galo ururada siyaasadda marka laga tago golayaasha deegaanka? Miyaanu mar labaad isbeddel ugu baahnay golihii sharci dejinta? Maya, uma baahna. Sababtaan ugu baahnay ma ku sheegay. Horta maxkamaddan dastuuriga ah waa go-aanka ugu dambeysa ee qaranku leeyahay. Wax ka dhan walaa madaxweyne walaa golahan aad sheegaysa lagu celinayo iyadaa ka sarreysa. Iyadu go-aanka ay gaarto waa kama dambeys wey, wax dambe oo ka hadli kara ma jiraan. Marka markii shay la isku qabto oo iyada loo gudbiyo, go-aankay gaartaahi waa kama dambeys. Cid kale oo urur iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo cid kale oo farfardayn karta ma jirto. Hadday iyadu oran lahayd xeerkan ha laga reebo dowladaha hoose oo ha lagu celiyo baarlamaanka, go-aankeedaasba baarlamaanka fulin lahaa oo kaasi ahaan lahayd. Laakiin waxay tiri waa in xeer 14 qoralkii qortay waxa weeye xeer 14 waa dhaqangal, waa in la dhaqangeliyaa markii laga reebo qodobada khuseeya dowladaha hoose.
مركا حيرك سيدي سيبونو لي واي حيرك سيدي سيبونو لي لكن واي حدي واح كدي منان لهايين واي اما واح سائد اي كدري لهايين ها ايا اللو اوران لها محكمة دا سوچي دي لهايين واي قدو بداس حلوا فچيو شرعي مقعيسي واي حيرك واح الله لوحي كبت دشي مچلو قدو ما ايتابن قدو ما ايهابين هل قدو او قرى او كوچيرا اياتينو قدو كاو انكسر اوود دي باق ويا iyada ka saartay maxkamaddu maxkamaddu waa awooddeed way maxallu eeg maxkamaddan dastuuriga maxay taartay macnaheedu aan ku sharaxo maxkamaddan dastuuriga waxa weeye wax allaale wixii sharci waafaqsan waxa allaale wixii sharci waafaqsan hadii la isku qabto iyada go'aanka kama dambeysta iyada fasireysa ma fasiraad ma go'aanka kama dambeysta iyada hadii go'aan ay gaartay golaha lagu soo celin karo deeg iyo maba marka maxaa laga doonayaa marka horeba go'aanka kama dambeysta iyadu ma yeelanayso marka iyadu go'aanka ay qaadatay waxa weeye xeerku waa dhaqan gal waa in la dhaqan galiyo oo madaxweynuhu fariya way marka laga reebo dawladdii hoose intii kale waa in la saxay Dr. Kabose adigu urur siyaasadeed barwaaqo la yiraahdo gudoomiye ka tahay masuulna ka tahay xeer footiin waxa tiri waa dhaqan gal waxa tiri madaxweynaha wax laga dooni kara ma jirto oo madaxweynaha sharci waa fuliye mana laali karo mana abuuri karo waxba kama qaban karaa arinta maxkamada wax ka qaban kartaa tii walaa wada hadlay adinku wada hadalka madaxweynuhu idin la kulmay maxay ahayd sababta loo wada hadlay waqtiga inta la igloob bixiyay umada Soomaaliland mashquulka inta la igay hawsha inta la igloob gali hadii sharci lagu kala baxay maxaa markii sharci loo tagi waayay waxa weeyaan waaniga ku yiri in inta London maraysa waxay leedahay xadaarad kumaan kun qarni oo dowladnimada waay marka waxay garanaysaa qodobkaani hadii uu yahay sharci meeshii aadi lahayd bay garanaysaa in aanay xafiis madaxweyne ahayn in aan umurkaani ba ool madaxtooyada marka Soomaaliland ba waxay ku soo caana maashay in wada hadal wax badan loo isku qanciyo wada hadalku marka dastuurka miyaan u kamid ahayn wada tashi ma ku soo dhaahay waa qodob dastuuri laakin ma iyo laakin qodobka ma bedeli karo qodobkan waxa goole ayaa ansixiyay way awood uu ku bedeli karo isagu male waxa loo aan ku soo waday dhaysa ana ku soo waday dus wixii aan ku dhaqanay ee dastuurkeenu amriiba wuxuu ahaa in la wada tashado way laakin metel ka soo qabo dastuurka waxa ku taala Soomaaliland waa dal ka go'ay Soomaaliya oo muqaddas waa dal gaar ah way dowr oday oo isxil qaamay ba madaxweynaha u tagay way waxay yiraahdeen Soomaaliland waxay ku caana maasho wada tashige yaa nagu soo wareejin madaxweyne awoodaada in Soomaaliland aan ka tashan karno anagu aan awood sameyn karno way madaxweynu miyuu bixin kara markaan ilaahay nagu soo wareejin waa wax dastuuri ah ama xeer madaxweynu xeerna ma igman karo dastuurna ma igman karo marka ma dastuuri bay weydiisteen madaxweynaha mise ergay weydiisteen xeerka ay soo askumid waa ku soo daan way xeerka waa dastuur xeerka waxa laga dhigtay qodob dastuuri ah waxaana sameeyay 28 mudane haddana 28 mudane haddana madaxweyne sarkal dheer buu maray xeerki baa soo baxay waa xeer fuuti ma kaalaysaa xeer kasta haado xeer oo dhan ma kaalaysaa xeerku waxa waa nidaam sharci oo golayaasha kala duwan mara madaxweynuhu haduu rabo inuu bac ka bedelo waa inuu amendment dib u codsadaa golayaashii inuu yiraahdo xeerka bedela way Dr. Kabose aan shuruucda fasiraadooda kulli sharci yaqaano iyo gar yaqaano iyo maxkamad baa u taala laakiin adiga si siyaasi markaan weeyo adigu miyaan la oran karin Dr. Maxamed Cabdi Kabose doodiisa sheegaysa in hay'adaha sharciga ay tagaan asxaabta mucaaradka ee ka cabanaysa waqtiga doorashada la galayo ururada siyaasadda iyo waqtiga la qabanayo doorashada madaxtooyada Dr. Kabose dhinaciisa siyaasiga dantu ugu jirtay barwaaqo ayuu raaciya miyaan loo fasirin karin hadalkaaga aad madaxweynaha ku difaacayso maya waxa weeyaan markaan ummada Soomaaliland dhabhaan ugu sheego odayaal karaamale ba isxil qaamay waxay yiraahdeen waxaan dhexdhexaadinaynaa madaxweynaha iyo mucaaradka shaygu hadii uu yahay shay aan sharci ahayn qodob sharci ah hadii aanu ahayn de awood buu leeyahay madaxweynuhu inay dhexdhexaadiyaan oo bixiyo kalsoonidii eegmashada muxuu la fariistay aan ku soo wada dhigay muxuu laakiin la fariistay waa ku soo wada way
لكن مر هدي وحو قذف شرعي يجي مدحوينه أود وحتى ضاد كفر كرم قبو حتى ضاد كما فر كرم وحو ولا فريستي حد يحسبيه حد أودياليه حد وحجرديه إنه قنعيه إنه أرين تاني تا أرين دستوري أنا هين أرين سجا السجا وحكة كما كرم وحوين ودت كيس حق با وحا لو قوليه دستور كا أراني وحانا دتا لو ذاك مركا مركا أوليه أنو قوضب كا كمان خلي كرو كمان محان لا قرنقي كرو وحوين صومالي اللين وانو كو إريبا وحا كتال إني دل حورا نقونيس وديال كرامل با انتو توحيد النوردي إقمشاد هذا إنا ناريتان كتلنو وي أود أو كله إنه كئيب ماذا وامح. وين ما استجو ما كباقي من حويله إنه جوجل فيدي ما باقي يوم يدي. هابانغري لكن نحور كذا ما غي. وين نحور كذا الشرع تهاي إن أنا الشرع هين موحل أوجانية مركي أضياء شو دونان إنه جوان جاران أما أي دونان إنه أي ميزان ككوكر لفتان لبدي دنا وحل إسكو هي فهمان أي الأورانية يا أرنت نويدي ستة واش وأرنت ستوريا أو شرعية مس مركي ورا الأورانية ما هي مركي مركي ورا اللي دمانة ها صح وين ح مركي ورا اللي دي وياضياء سووا مريكان كذا سووا ميلو البشر سووا أيا وحو لقاها وقارن كاني كان لي إن ورودو فريني لحب بلاد كهر فريني حركة فرن أو كيني سد هذا الصوب حضانة أي ترتميان سد هذه هدي أي تاي أمدي لك عيي أمدي بقى كذا سياسة اللي قلي أو حالي لو أمدي ده أمدي وحالي ملحوين هورستاجن إن ورودي دورشة العضو ملحوين ولا مورستاجنا ما دورشة ورودا ما يتان تيم حتو هذا ويسوق وحو تاغين هاي واكن حيركي سد حدا حزبي صوب حدا نوفمبر جليس سد حدا حزبي صوب حدا ايا نوفمبر جليس واي ايكن وحي تاغين مايا سد حدا يدي هوري ايا بل وحد ويدي سا تهل كان ويرتيد مركي ابور ميين سد حدود مركي سد حدود ابور ميين اي دالانيين ما طبان كود السنة اي كوچرين ميسا تي سيلان يو ايكو كوچرين لح بلو ترتمي سيلانية تهدي يدو كتير اللي حبلو ترتمية إياه كان إياه كل اللي حبلو كتير على لا ترتمية ما هين سيلانية مركو إياه كل ده شيء سيلانية شغلهم بلعبه 2012 كي بلعبه هل كذا دونه ومضى أورك ومضى أتكسوس أبورتي ويا أتكسم هاي لكن مركو كان ترتمية إني مدحوينا كذي مدحوينا كذي وصل ده وكسر ده ما هين إياه كل إني طبعا كان سنة لكن لو ما صدق السنة ذات باوهر سنة مركو وقت دور شديد هلا كطبعا كسنة لوتري من شيء إنك إياه كطبعا سنة لوتري طبعا سنة لوتري مركو اللي حبلو صوت ترتمية بانكوري اللي حبلو الحوكس أيه لك لدورتي مركو سكوب بلعبته وين إيه كان مركي اللي حبلو وهر سنتاي أيه لا ترتمية. واي دور شذا من حتى يدي دور شذا ورده كيف بدأ ميسين تيني صهر يعني. أنا ميسين المحاكي أنا. واي كيف بدأ دور. نعم ميسين المحكمة باتشة حي دستور باتشة حي. واي أورنيا. حرب باتشة حي. أورنيا. كورده أوريسا. سبت أوريسا كوشي. واي ورده وحال ليري وحال ويرتا حسابته قرمة أيه حير كنا كو قرن ورده إلا فرو. تضبي لو تكجو ميكورني لح بلاد كور وقت يلاقو تلاقي الرضا إني إن إن لك لصار محل أفر لح بلاد واي حركة كود قرنت واي هي لح بلاد محل أفر إن اللي دوان قليه إن يكل لك الريبه إن يكل حسبي هذا لك الريبه إن سد حسبي صباحان إن سد هذا الصباح أنا محيوي أترتبا هي حركة كود قرنت حق اللي قاعدين واي مدحينها دورشدي سينها دي أي كوب بيجنتها إسلا وقت جاء أي ترتمي عن جودي هيجا وأسد الحين تبان كنا فنبر وآ وقت جي مدحينها وقت جي سودع أي إلا ها دورشك راح جلو مححرة يعني وبهنين أرنت وده هذا الكلام مكتوب ماي وما بهنا هاي وح مدحوض هذا الكلام وحكينا عندك وشيء هاي مدحوينو إنه ما تمحتو إلى صهر مريو هي إنه تأورده صهر مريو استوى منا أود وماله مانا ميس غورغورتنا مكيني كرو هون بان كوشي سوكو كاني دايان دا ما ياسوك هلاكي هو كاني ها واكو قل ياسوك وريه ومركا منا مكيني كرو وحاويان هيدا جرا كوميشن باجرا هاي كوميشن كا قوضب كميدا وحاويه ان وقتiga دورشدو اني دعي كرتا اينا نو دعي كرين انو قاكسو قارو هدو يرادو وي دعي كرتا اساقا مارتا قبانايا كوميشن كا محو لوقود بنيا قورت محيو كو ايري وادريق هيدا وي مدحوينها ميلنا كما سو غليسو واي يسو ان دل صور مريو اي ان دب لو دغو اي ان لو كورديو اي ان ان لو كوردين مننا ميل كما سو غلو مدحوينها وها مشكلدان غليي اسغ او كدوليا ددكاغ قنع ان ارنتانو ارن خيرتاي اي و خو البابده او فري انو عيد ولبا او تراد ارنتان انو غوغل فيديرادو ديق قنع واي
مركا أوضي ياشاني سؤال كان متشغنو وحاويان داتك الدنبي بيكا قليا دستورك الدنبي بيكا قليا حيرك الدلك الدنبي بيكا قليا هادي أفكو هذا كسو بحضو أري أه وان دحد حادي نو ساسان قراني أو الله حيري انتا قضو بحير وايو شرعي تشبين وي محكمة دالة قادية وي سؤال بكو يديني كلي أنا سؤالكو أنا مركا وريا نغني وي دكتور دكتور ورادا أيانا أنكو وحلسكوها يانا وحاوية إن أر ملفرة مثل ما فرة مر ما هرمري نبص هرمري أوذي يا شاني لبعتن أر ما هذا كوسي لونه ده كان لقاها اللي حقوق ده اللي لقاها اللي حقوق أر ما وحقوق دي أدي قوي حقوق دي مواطنين وحقوق دي مواطنك معارض محافظ بمدي دين أر لفرة ويجي معارك ديدن ما يلاك ديدين مشي وحي كديدين هذول وكلنا عدك ويك تاجنا إنه الرضا لفرو قديدو دي الأنصحين ويتاجن هاي حير بقرية وأنا حبل سيج ما حتويدا كتلة لكن لود قبته دور شدود ما حتويدا أيوم بنانا وركو ده هينين مرنا لما قبنا ويكسر الرئيس الرضا كم مرنا لما سؤال كم لكن يلاك ديدين ما عدين أنا ما أنت ميدك قر هاي سومال لين مرن كان هجش هي مرن كان هجش هاي أوديال هجلين، عدي دون تهجش، سومالين كمل عكرته، دورش من الحين الله صهور مريو، هدان بارلمانكو حير فورتي وحكم بدل، هل كأي ملحوينها كتر شرجرين يان قبو بارلمانك يك أمين من تك عصدين، بارلمانك بدل كر ملحوين وحن كور الشغب كمال شر عدة شنس، ملحوين سو تشيدين أيو كل هي سومها إن شروع ده وحكم بدل، يكبو كل هاي محايم الحمينة أولي يسمى إيوكو ما يسمى إيسان وبرلمانك قيستان لهان سيدا لشأفري اللي باتنكي أي إنان إتقي يا هبلو محاي أتقوين محكمات محاي أتقوين برلمان مركا أي دي دين هاي دي قران لو سمي حالكو ذا وي حالكو ذا لو سمي إنان إتقين بيان إهاين إنستوشن كي إهاي بدي قران كأي دولو النمد عن كشكيني ماشا وي كبحد وحا وي ريبل ريبل انا ريبل بات انا ريبل بانا اسكنسي وي دكتور ساسا دلغو نغني وي دكتور كبوسي ما لو اركي كرا اناد ايميكا نقونيسو او اد كو دفاعيسو مدحوينها سومالي لان دو ديسا او ادا فينكي حكومة ما فينكي مدحوينها اد متليسا هل كان دو دا اد مدحوينها كو دفاعيسا حدان كو شاقي هي وحان محمد سياد غسو التقي كالقعيل كدتكي وي وحن دورك يسيجد يكن عاد وجوش ويا حبض اللي جو إريان يكل قايل كذلك أنت سومالي نشرتي قاب دجال يقاب رشة كم قيب قرين أنت سومالي نشرتي وانا جدا كشقيني هاي هجان كذلك هادو صح كتاعي يا أفين كسان غني هادو خلط كتاعي يا هنا معارض كسان غني واي سوق ده وكسر واي إيه لقي سد وحن كويرة أنا جم موسى بيحي قف شخصي أو موسى لي أو أركو واي انا ودون تان دادكو ساري عدي ودي بانوركا مدحوينه كستوي مادنا ميد انا نسا اوغو شقين ما جيرتو واي مخان دا عيقال بان اوغو شقي او نين ولبا بده وان اوغو شقي قارن وزير او نقدي قارن سيدودا كلو اوغو شقي او دغالدي سوكويو نبان موقف كا استاغ هذا مو وحاله هاي موسى نعبت هاي نخو هادو صحسن يدو خلدين هاي أنا قوم موسو الشقة كمليه، علي قا إيمان دونا الشقة كمليه، فارح إيمان دونا إما خصيه، أنا قوم حن كوير عدة وأنا قا سحد كتاعن، ما عند حس مر كان لا أنا قوم موسو إن شاء الله حن كودي، وحونا كسر مر كوضه مدحوينا كستو إن شاء الله، وحن مر كوضنا مدحوينا كستو إن كسر كده، وين دكتور قباسي ما أنت تسحب كتاعن، ربع كوش، وين دكتور قباسي ما أنت مر كورضة لفوري دنت هذا كتشرتو إن الأورفرتو oo aad wadanka hoggaamiso oo aad xisbi ka soo dhigto oo aad madaxweynuhu ugu tartanto ayuu madaxweynuhu saxsan yahay oo shalay toole markii aad kulmiye ka tagaysay ee aad ka noqotay tiri waan ka astaqfurleysanayaa inaan kulmiye dhisay ayay khaldanaayeen labadu maxay kala ahaayeen labadu waxay kala ahaayeen ha markii aan kulmiye dhisay ha saaxiibaday aan wada halganibahay haye saaxiibaday aan aad isku garano saaxiiban baan haye دونتي بان لدس دونتي بان لدس دونتي سيدي أسعتي تو حن دليلو بيان بناء مهين ميان أركي كرين جدكي لغو سعودي جدك دون هاي ما واحد إلا هاي سيدان مركا أو دليلي يكلمي أيان موسان أو دليلي يبركو خلدي هاد دير تام واي هاد دير ساعة دانس أرمي هادو خلدي يوان دليلي واي
إن موسى أنا كو أدن كو يدين وده ياشان كرامة نجمودن حجيبي أمضى إجمشدة دي مدحون وحام بارسين ياي إجمشدة أمضى أردن نربان اللومري وي ما كوفيد عيدن كإجمشدة كرب إنه كوري شو عيدن كذلك قبضان وي مشير بلد ما مش كسر رح صعبة مركل يرادو مدحونها قدر هدي ده مثل وي موحي أديين نين مسا وحي أديين قرن مدحونه قدر يوحى أوران كرتا محكمة waxa oran karta xeerarka dalka uu jabiyay waxa loo sameeyay golayaasha baarlamaanka impeachment keenin kara hortooda keenin kara wuxuu galay dambi ah way soo daadir gacal yahay hadaan sameeynay baarlamaanka inuu keenin karo impeachment karo ka qaadi karo way hadaan sameeynay dastuur iyo xeer far looga qaadi karo way hadaan sameeynay maxkamad dastuur iyo marku xeerarka jabiyay ka qaadi karta xageebe kasoo galeen muwaadinka shakhsiga muwaadinka waa eedaysan dambi la goon noqon kara way waxaan noqon kara markii dambiga maxkamaddu ku cadeyso ma maxkamaddu isku dhigayaan way diktoor suugde salaaman ka soo qabto iyo gudoomiyaha baarlamaanka haye arintan miyey gali karaan maya waxa waan ku sheegi karaa sabab dhamaantood waxay ka galiyaan xaqi odayaynta bay ka galiyaan ee qof markii arintu sharci noqotay gudoomiye salaaban ma metelo golihi waa shakhsi waa gudoomiye weey way miyana xasaanadii golaha gurtid oo dhawayd gudoomiye golaha gudoomiye kale qodob ma bedeli qodob sharci ma bedeli waa la isla waafaqsan taas way talaga hadlay madaxweynuhu wuxuu taagan yahay xeerki waa kan eg xeerki waa kan haye waa xeer 14 cidda allah la cidda khalleysa ay soo saareysa xeer kale oo ummada tusa CCTV-ga ka tusto way eg gudoomiye een gole ma haysto xasaaniyada codkooda ma haysto inu ku inu dhaw waxaas khaldan iyo waxaas saxsan ma haysto oday waxa weeye mathala golahaas golahan waxa loo dajiyay sharciiga xeerka ku taala waxa ay awoodoodu tahay awooda golaha ku eegay imika diktor gaboose ma waxan ka qornaa odayaasha dhaqanka iyo xalka Soomaaliland iyo isku tanaasulka iyo wada tashiga ku qoran dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ee oranaya Soomaaliland waxay ku caan maashay oo ay ku dhisan tahay isku tanaasul iyo wada tashi ayaad meesha ka saaray sawdleeda odayaasha dhaqanka iyo guurtida iyo wakiiladu xal iyo wada xaatood ma keenin karaan Soomaaliland ee sharci ba shaqeynay haddii aad ogoshahay Soomaaliland in intaas loo noqon karo ana saxsan Soomaaliland jiritaankeeda maxaad uga jeedaa waxaan u jeedaa hal qodob baan rabaa inaan ku faansiyo qodobka oranaya Soomaaliland waa muqaddas dastuur bay ku qoran tahay sidii loo ilaalin lahaa dastuur bay ku qoran tahay odayaashi bay yimid ee gudoomiyashi bay yimid madaxweynaha waxay ku yiraahdeen qodobka arintiisa noo igmo aan go'aanka gaarnay ma waxaad iga dhaadhicinaysaa odayaashan karaamada leh go'odayaashan karaamada leh inuu u igmado weysay go'aan uga gaaray madaxweynaha qodob sharci ah uu igmado ma weydiisan odayaasha waa qodob sharci ah isagiiba taagan odayaasha laftoodu ma weydiisan ba qodob sharci ah madaxweynuhu inuu u igmado hay madaxweynuhu markuu yiri arintani waa arin sharci haye suugde soo kamaayso ma yeed dhageyso odayaashii cid kasta haatay haye markuu yiri arintani waa arin sharci haye taa waa qodob sharci ah markaa maxkamad buu erayga waa sharci markuu yiri macnaheedu waxa weeye maxkamad baa gali karta goormay noqotay arrin sharci ma markii wada hadalkii la furay ee la dooday ee dhinac walba doodiisa keensaday ee la dhageystay ee odayaashu isku keeneen ee la isku soo noqday ee intaas oo maalmood la balamay ee intaas oo saxafiyad la soo saaray ma markii ugu dambeeyay ee danihii isdiideen ayuu qodob sharci ah noqday muxuu markii hore u noqon waayay madaxtooyada iyo ambassador iyo meel walba lagu kulmayay ee la isku soo tanaasulay muxuu qodob sharci ah u noqon waayay ee markaa wada hadalka loo xidhi waayay madaxweynuhu waxaan ku yiri haye sanad dab wuxuu wadaa waa sharci waana fulinay waa sharci waana fulinay haye maxkamadiina way soo qortay gacantaan wuxuu ku hayaa tii maxkamaddu ku amartay gacantaan wuxuu ku hayaa 14 intaasoo jeerbo ummada hor keenay waa sharci waa sharci madaxweynuhu gogoshaan ugu ma yeerin inuu odayaasha karaamada leh uu ugu igmado inay sharciga bedelaan wuxuu ugu yeeray inuu qanciyo arintan la isku hayaa walaalayaal waa sharci cidii wax ka qabtaa maxkamadda haddii way imika waxa leedahay xisbiyada mucaaradka ah ee hadda jira inay maxkamadda dacwadooda geystaan madaxweynaha iyo iyaga maxkamaddu u garnaqdo ayaad aaminsanto wada hadalkii halkaa ku dhamaadaan waxa ma la isku geeyin saasad aaminsanti ma aaminsani ee waa dariiqa saxda ee sharciga ee dowladnimada ka shakeeyay way dowladnimadu waxay ku dhisan tahay in dhardhaar walba uu shaqadiisa qabto way
نردار والبابا إنه شقدي سقطوا أي كل سنة وي وحوي دول النمط وح كل سنة تقول قف كي كعبان يا أرين دستور مدحوينو شغلكم وي دكتور قبوسي إير بندول هل كان كوع شرحت وي مدحوينو قضب دستوري وهي ذاك لأيليه مركو لي هاي محكمة دي واتن مركو لي حركي واكن معنى هذا وحو كوضا وردكوي وحن صو اي وامر يسوى فلي عندي وحن كو امر تأتغا واي واي دكتور موحا دي قدر دحين يسا ما كسو قب اني الدم بيقلي كران او دياشو قول ياشا انو بحانا هنرقب ملاحظة كاي او دياشا واي دم بنوعية دم بوحي قلي كران افكو ده دي كسو بحضر مدحويناها قردرن مدحويناها دي دي اقمشدي والدم بقرن وي واي مدحوينو مرن مديدين اودياش مديدين قوم وفيديا بقوش اني دغيستان اي وحو ديده وررتان واري شرعي واي انو ما متشبين كان دكتور قبوس ما وحي استاغيان شرعي هاجبي دنك ما استاغيان والدم بمركا واي دكتور قبوس تاريخ الدم دي بقول نقول ان الله يرحمه محمد حاشي دمع قاري يا محمد ابراهيم مرسمي هدراوي ايا قلي خلافات كي ودحيي مدحون الريالية معارضك قوامي سو ساري وضياش هده جيري غار كميدا ايا كميدا ها وضياشي قلي ودوغي تاريخ ده مرتي مدحون الريالي ايو قارية يهدراوي ايو دودو ده هالكي كلي استاكت قرتي اللي اسكو ديب تيبي قيبك اهيد ان دحد حادن لقلو الله يكمدي وضياش قوامي سو ساري labadii 2009 wasiir dawladda arrimaha dibadda ee Itoobiya beesha caalamka ayaa jaangaysay in doorashadii iyo gudidii doorashooyinka la isku hayay lagu dhameystiro khilaafaadkii wada xajoodii wada hadal oo ahayd in 26ka Juun 2010 loo dareero doorashada aqalka madaxtooyada commissionka khilaafku ka dhaxayna lagu dhameystiray dhamaan arrimaha soo dhami waxay soo ahaayeen arrimo sharci oo sharci baa la isku hayay Soomaaliland iyadoo hanaankaas oo qaad oo khilaafaadkoodu sidaa ma waxad maanta leedahay Soomaaliland waxa kaliya ay ku kala bixi kartaa inay tahay hanaan sharci oo kaliya wixii horena khald buu aha adiga waliba kamid ah xisbiga mucaaradka ah ee kulmiye ina taageertay oo aad isku biirteen adiga waqtiga urur siyaasadeed ka qaran wata wixii aad maalinta aaminsanayd maanta diidantay inay wadayaashu galaan ma diidanay haye horta waxa weeyaan waxa la isku hayo waa kala miisaan cilsi commission baa la isku haya waa doorashooyinka dhexdeena baa la isku haya qodobka maanta la isku hayo waxa weeyaa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka ee 10kiisana marisay eegin dhaxdooda iyaga labadaan dadkan murmiya eegin waxa adigtaa ninka jidka maraya gabadha jidka maraysa xaq u leh inay dhig cusub siyaasada dalkeeda dooran karto 10 sano oo mar waxaana saxay hay'adihii qaranka oo dhan baa aya dhameeyay horta marka ugu horeeyay dastuurkeena xuduntiisa ugu qaalisan waxa weey xuquuqda muwaadinka adiga waxa ku dooda حق بانو ليها إن نفكر كي قديمتو وحقوق ده أساسية حق بانو ليها إن نعبر كرأيك وحقوق ده أساسية حق بانو ليها إن نوح دورتو أنا دور تاني وحا وي وبعدي دستور كان وحا ما انت لسكو هيا وكو ونقو نيسا حقوق ده إن ليسيو موادنين تان ودادا مرزا إن يتوبان كي سنما مر دورتان عدة دونية وي سوى أن لما يدد تي كلام كسوحين هاي طلبات وحا وي مركي دولة نمال لغا هلي أما قرن مرحلة دي مرسة مرحلة دي أردن تاي مرحلة دي كوريس مرحلة دي سوءات كاتي مشاكل كان نلصعد أو إلى حد دير أو دياشو لقليين أرنتا ومرحلة دي هورة إلى كلع سنيد لوغ بحي دل هداد مقشد خروف صعبة ودل ديك تاي هشيس ودريد هشيس ودريد كاس القوف كستحرمي هشيس ودريد كي مركي قوف دي دي أو تشبينيو maalin walba hadii la yiraahdo odayaal dhex galeen goormuu qaranka Soomaaliland noqonayaa mid taabaqaada goormuu noqonayaa xeerka in la qiimeeyo hadii maalin walba shalay reer hebel uu mis ku dhufto dubbe oo uu yiraahdo darataba waa la ogolaaday khaladkiisa la in lagu xaliisa annagu waxaan dhiseenaa walaal waa qaran qaranka maanta jooga Soomaaliland ma waxaad wali iga dhaadhicinaysaa qaranka shirbeeladku wali jooga ما واحد يقدر يعني سقرن كريالة
سوده قرن كي رياله او سومالي اردن هيد اي مانتو كورتي ما وحانو كورنا دل شرعي يا كلا دنبين لي ميانو كورنا مس وحانو كورنا دل مركي قول قيلسو او قريه قاتان او بو قاتان او ديال انت سو دخغلن لي شروعدي انجبين يا قيل يا قريه قات ما دغ سلا ما هينانو عيد قريه قادتو قيلدي ان وحان كو يري واي ان قوريغ وحو كابورميا ربشط واي قوريغ هدا مر قوري ما قشين هداي ربش هورتا اريغا وحو اوغو قاليسن امدا حكومتو غعانت كويس وا نبت غليا مر هدي نبت غليادي خلخل غشو وحو وي فراي كبحس واي دكتور فراي كبحس واي داوان كو هلكا سنرب انو كو ادكيو واي كو شلي صاحبي اهي ادغونا اد كريت كاي هاي صاحبي اهي لكن دل اردن ابو اها او خلطك لبدا دندنبات مارتي تناسلي قرن كاني ميانو مرن غارين قرن شرعي يا كلا دنبيس غاره قرن كاني ميانو غارين دل محوها وحي ودرتي كوده هيشيساي اي امدو دغتاي احتراما قرن كاني من قرن كبقيا كسورديا اي دارانيا ميا ولغي نكونيا او انت اوديا ليمادان او كان يمانن ليرا كلا دخغلا madulki hargeyso ku qabso ku qadimaysba ma dalku waligi noqonaya way degisaad oo ku soo daday waxa weeyaan maanta ito wan korne qaran weynaadi baanahay xeer baan leenahay dastuur baan leenahay maxaan dhahay golayaal baan leenahay hay'adaan leenahay xaqiiqdi markan ku sheego arintan madaxweynaha inaanay qusayn gogoshan uu fidiina de markii laga eego waxa uu la xajacla dadkaaga maaratay qan ayaa gelisay badan waxay ahayd ba sheekadu markii horeba inuu yiraahdo marka ma dadku ku raali gelinayo sharciiga uu aaminsanaa markii horeba madaxweynuhu umadiisa madaxweynuhu umadiisa ee qof ba hadlaya oo man waqti ka mucaarad ba hadlaya mucaarad ba hadlaya way de mucaaradku umadiiba uu abiil gareenayaan umadii oranayaan gardaraasan la ku sameeyo ummiyo amusa meena xaq u leh inay ku yiraahdaan dadka gardaraasan waxa xaq u leeyeen ba ka wada laakiin isana miyaan xaq u leh inuu iska difaaco wuxuu ku difaacay in gogol u fidiyo wada hadal de gogoshi wuxuu ka dhaadhiciyay waa sharci intaas oo meelo badan u istaagay wuxuu ka sheegay in uu nabiin u fidinayo gogol wada hadal ugu baaqayo ay soo fariistaan irga u diray uu la fariistay uu gaargaar u arkay uu si guud u arkay odayaasha arkay oo wada hadalku u furmay odayaasha ka dhaxbixeen muwaxadnimada nidaamka la soo maray oo dhan diktoore wuxuu arin khalada oo aan sharci ahayn oon meelna ka soo gelin dhaqanka oon meelna ka soo gelin wada xaajoodka oo ay ahayd inaanay banaaneyn doodaadu ma sidaas aad digto maaha haye madaxweynuhu waa aabi qaranka ma koori haye xeerkeenuna ma ku qorantahay wada tashi haye dhaqanna ma ku soo gaarnay muddo dheer maxaan dhahaa inaan ku dhameyno mashaakilkeena de maxaa soo jireenka ah sidaan ha tii madaxweynaha muwaadin kasta oo u haysta inuu arintaa wax ka qaban karo inuu dhageysto qanciyo miyaanu xaq u leenaysu kuwan garati xaqooda sheeg isagu xaq ma u leeyahay inuu qanciyo umadeysa inuu qanciyo ida cad inuu ka qanciyo gaargaar inuu qariyo qof qof inuu akhriyo marka uu yeeranayo xisbiyada wadani wuxuu leeyahay cabdiraxmaan walaalo kan masaxeed ha maxaad ku diidantaa marka maxaad ku diidantaa way bal maanta noo sheeg maxuu ku diidayay umadu waa kan xeer 14 waxa ku qoran cidii saxiday iyo waxa ku qoran meesha ku yaalaan maxay ku diiday waxa tiri gudiga diwaan gelinta markii la ansixiyay maxaa loo ansixiyay waxa loo ansixiyay mucaaradii muhaafid waa la ansixiyay hay suud maxay waa ansixiyay xeer 14 dhaqaajiya loo ansixiyay xeer 14 dhaqaajiya hadaan xeer jirin gudigan diwaan gelinta xeerka ay ku dhaqmayaan ee dhaqaajiya la yiri loo ansixiyay waa maxay waa qolada kul xeer ma jiro way horta ma fahamna doctor gudigan diwaan gelinta maxaa loo keenay cod bixinta hadaan xeer ay ku shaqeeyaan ba aanu jirin hadaan dariiq ay raacayaan aanu jirin hadaan cid ay tartansiinayaan aanu jirin marka waxan ka wadaa waxa weeye gudigan maalinta baarlamaankii wada ansixiyeen gudigan waxa weeye xeer 14 baa lagu dhaqmayaa way ogolaadeen waxa leedahay aaminsanta isbeddel uma baahna xeer 14 uma baahna waayo waa u baahna la sheego waa dhinacaaga way waxaan doonayaa doktor ku yidhi hal su'aal doorashada madaxtooyadu dastuurka jideeyay in shantii sanaba hal mar la qabto dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ba jideeyne doorashada ururadana xeer baarlamaan ba jideeyne xeer 14 la yiraahdo
لبدا دورشو حسرية او دستوركو او شرعي كدغي او كوين دورشو دور رضا سياسة دا دورشو محتوية شانتي سنوين مرة قبط دورشو محتوية دا مياني كهرين ان مركا دورشو دا او حير كتدي مركا لو يغا دورشو محتوية دستور كتدي حير كي دستور كيباوين او كوسو هاي ورطا ماشا خالد كلا يفهم وحاوي حير وامح حير وحا لغا سور ديكتي دستور دستور هاي ما وح كبحث الدستور هاي قولها انه وحا لو اقمضي ان وحا خلاف سنين دستور كأي كينا هاي ورطا حير فورتين حير بمن غنكر هدان الدستور كوافق سنين هاي وهي شرعي قاوراني قولو واناني الدستور كحد قد بكرين وي صما طلبات iyadoo la yiri waqtiga hadhaxo golayaasha xeerka dejinaya waxa la siiyay awood ah inay waqtiga baabiin karaan waqtiga dastuurku qeyay ciyaal bay u kordhiyeen lana xaristeen riyali u kordhiyeen siilan u kordhiyeen hadduu dastuur qeyxan yahay oo ayad quraan oo meel ku degan oo taaban karin maxay u kordhinayaan way suugada kuwi xeerka sameeyay loo saamaxay baan ku iray in xeerka sameeyeen ayaa waxa la siiyay awood ah inay doorashada madaxweynaha waqtiga ay doonaan ka dhigi karaan haddii dhibaato inde qodobada loo cuskado way hadda maanta muuxad ka dhacsan iyadoo commission-kii la soo celiyay oo golayaashi ay soo celiyay oo waliba mucaaradkii ay soo celiyeen xubnaha ee hara intooda badan ayaa doorashada madaxweyne dhici kartaa November commission-kii qaban lahaa diiwaangelinta commission-kii qaban lahaa cidka sameyn lahayd commission-kii doorashada qaban lahaa adoo hadda maraya August bilaabmayso ayaan weli lahayn baarlamaankiina laba sano ayaa la siiyey baarlamaankana madaxweynaha xukuma fasax siiyey laba bilood oo fasax waa sharcigooda iyaga markay fadhiistaan xeerkooda qoray hay'ad madaxweynaha siiyo kala laakiin xeerkooda qoray ma saakay iyaga sharcigooda Soomaa yaa gudoomiye ka mucaarad hadday rabaan doorasho madaxweyne in la qabtay la dadajiyo awood buu leeyahay inuu soo dhigo mashruuc ah in aan la fasaxan la qaadin awood buu leeyahay fasax ma aha magaciisa waa xeerosaadkooda xeerosaadkooda yaa goliiba ku soo celinay xeerosaadka dhibaato amuurtaas aad jirta dalkii dhibaatoas aad jirta fasaxeenni aan dib u dhigno yaa kalfadhi aan caadi ahayn bay gulu markay u baahan yihiin waxaan sixiyaa haddana way yeelan karaan dadan ku sugdee marka waxaad iga dhaadhicinaysaa madaxweynaha kala diray markuu haddeertaan ay laba bilood direen doorashada madaxtooyada rabaan waa maxay marka iga dhaadhici gudoomiyana uu ka yahay mucaar way diktore doorashada madaxtooyada ee 13 November loo balansan yahay afar xubnood oo commission-ka oo kaliya magacaaban saddex xubnood baa dhiman commission-ka aqlabiyadiisiina way joogtaa golaha wakiiladuna uu ku dari karaa kalfadhi aan caadi ahayn uu yeelan karaa diiwaangelintii ayaa ka horeysa oo in diiwaangelin la sameeyo ayaa ka horeysa haddii ururada lagu gelayo oo ay ururadu horeynayaan iyo haddii doorashada madaxtooyada ay horeynaysaba shaqooyinkaasoo dhammi lahaa ma yaalaan mana aha qaar ku qabsoomaya bilaha soo socda maxaad aaminsantahay doorashada madaxtooyada in la kordhiyo doorashada ururadana in dib loo dhigo maxaad aaminsantahay maxay tahay aragtaada qofku waxaa la maxaad aaminsantahay wixii uu shaki kaga jiro way anigu ma aaminsanay waa sharci waa la kordhinayaa madaxweynaha waa la kordhinayaa daa reegaysaad uu ku soo daayay doorashada saacadan commission-keedii maqan yahay doorashada saacadan aan diiwaangelinteedii la sameeyay doorashada marka la leeyahay laguma dari karo maalin markii seelaya lagu dariyay muxuu muuse bixiyaa markii riyaale lagu dariyay muxuu muuse bixiyaa markii ciyaal lagu dariyay muxuu muuse bixiyaa sharciga kuwa loogu dari kan lagu diidayay muxuu yahay laakiin sharciga soo doorasho ayaan qaban karnaa soo lama oran doorashadii baa taagan oo waa tan waqtiga muxuu ku qabtaa iyakiiba hor taagan baan ku yiri iyakiiba loo bilow fasax siiyay iyakiiba golayaashi baarlamaanka xeerka commission-ka diiday iyakiiba muran doorasho oo maaratay odayaasha oo dhinaca xukuumadda waxba diidin miya ishi waxay diiday waxa maxamed diiday waxba ma diidin miya ma yaa adigu waxaad ii sheegtaa waxay diideen iska sorry doorashadan hadda taagan ee la qabanayo ee doorashada madaxtooyada miyaanay diidanayn inay ka soo horeyso doorashada ururada siyaasadda ee ururadu inay soo horeeyaan manay aaminsanayn ma aaminsana waxa weeye sharci weeye xeerka amriga madaxweynaha waa kuu faray haye waxna waxa weeye wax doonaysa xukuumaddu haye waxna waa wax lagu amray amar lagu siiyey haye iyadoo xeerkii amray oo xeerkii la dhaqaajin kari la yahay ayay maxkamadda dastuuriga ahay waxay tiri ka bax dowladihii hoose
قبل سيدك لو قبل ما هو حامسي يعني ما هو حجعل يعني وحو برر حزبي وكل مين ودعه محكمة دي أوجي هاي محكمة دي أوجي وحقي مواطنين مواطنين سو مجي مواطنين بجي سو مواطنين تانو حكد عونين حقوق ذي أساسي قاعد مواطنين تم يعني سكرائي النقاد كرين مدحونين هالصد عدو جبين مك سكرائي وتجينا عدو دفاعي سو تم أي مركو حير كان كوري هادو حير كصح ده كل صعده اسكو فكر بنا تم مركو مدحونين أنا بم ودفاع مايو إن أنا أور الربائيو إن أنا صاحب نهائيو إنه ما رت يعني إشعلي كل دفاع ماي ماشان أنا أقول ملحوين بدفاع ماي حربا دفاعية استجروا حا وكهلي أنا وحير ما إنه معارض لعبي هاي ما إنه قرش علي هاي ما إنه هبل لعبي هبل إشعلي هاي ماذا حوينه مل فكر فكر خاص بأرنتكم لها دور الشخص بكم لها وسياسة مدخلو يو ودكوه قامي يو أركتي يفكر خاص مينو كي يلين كد معود جيدي تفكر كي سوحا حكومة يبان كور حير بحان بي واي دكتوري عن كسو النقض أذو إميك أرور كبرواقة كتهاي قدومي أرور كبرواقة نوحا وطرتما يا إنو نقض حس بقرار أرور كي أمد إيا أرور كي سحن لبدا بوت صامرت ما أنتن أرور كبرواقة تاقنتهاي لصدح قور بين قونس هاي إناد عدوي جيستو سومالي لان إيادتك ديگان كهاجبه مركا لغا حضا لبضا بلا يسكوطن لبا قورو هوري عدك كلسوني دي ودك ويد هادا سادو عرق تاين عد كلسوني كهي لكرت دادك ورتو حدو غاتا موادنكو مركا لكي كيغي حق بانو لي هاي إنان أمد دا عصو طبنشر نهاتي واي إدورت هاي ووحا چرا رق انتا لا دورتي واي لا دورتي واي لا دورتي واي مركي شلال لحاتر واي تا انو كهلي ماي انان قوليسي انان قوليسي حي وحان كهلي انا قا هميلا دا اي حق انو لايه ان لاي دورتو صح من دغن كلين كرام سا مدغن كلين كو من دغن كرام سا مدغن كلين كو ان انا قا لاي دورتو انان عبرو سو حقا لايه ما شروع داكو سيسي شرعي قا اسيبا مدحوينو تاقيريا شعري قا اسيين معارض كديدا ملك كنت دين لكن ما أنا واك حير فورتنا وقول عليه ضاد بك قبان إنه إثبات اللجوء السماوي قدر بديس محكمة دي حقنا ويقولي محكمة أنا محاكم قال يضاد محكمة دي قرطي هاي رهذين برلمان كم اللجوء عزم سلوس محمد حمينا كخصوص شرعي دكت سو شرعي دكت مية سو مقر صربة مية ندي دين قدر بدو ذي وحل إثبات اللجوء السماوي مدحينوك صورة كذا صومة ده هرت حيرك كم بلو ذم الحوينا كما بلو ده لكن مركز دلبران بجديد حركة بارلمان كما كلين انتا صو حمنون مكلين هاي انتا مرميان حاود دي حمنو هادو انا كانان ان دورشادة قولها ديگان كدب الوردي قولها ارر واي سواشي واي دكتور سواشي واي من حتويدة واد حرادني يان شرعي ياكو شرعي بارلمان كله مجورتي واي دكتور سواشي ورتا مديدان تا مجورتي ان الليه واي معارض كايس كالي سواشي دي كسونا سواشي مكسونا غني هاي ورتا انو حق وحان اولي انان دادك غوريستو هاي طبان شرنا هاي ديدان دربا لكن حق اساسي وحان اولي ان لي دورت واي ايانا حق وحي اولي ان فرطو دا كي دونان ان سيان كي دونان انا انا سيان خصوكم عدا برعطبا يا واي دامسو انو حق واجبان مركا قدانية واي ايه ميلا دايدا هيمالادي دون وحوية دل كان أضيال با ميل كاني آني قونا عرقتي كالان لايها وكالا شخصي أرر كيغا اوا إنا كاكعيو هالكا إنا نقارين إنا نقارين إقدر كإلهي كسكو ومدعوت كذيكو حراد وي دكتور قف بان إيدي دي كارين رير بان إيدي دي كارين حزبي بان إيدي دي كارين مدحوين ان إيدي دي كارين وي موادين لماذا حقوق دا أساسيغا إسينيس وي واي دكتور وان قاتي أرنت مهم كي واحد ما واحد إلى دايته مدحوينا وقت كي تشيد سلوك كردي مدحوينو ما تشيد يا واحد كور كون لبض بلود كردين يا ديدي يا كوميشكا ومر كان بلا معنا ونصعنين مدلس ولا قام مغش أرجع مدلس ليه مدلس واحد كوش يا دور شد ما حتود إن صور مرتوا مدلس سعد أنا كقولت ومدنا ورشين ميانو شرعي قد قاعد تكو غادر نص دكتور ماي شرعي كان كهل يا ماي شرعي قوت كدو ذي سال لكن مركز ترادو ومدليس وقوان أدوق أتقارن ما قارن مركز تاسمي ما قارن هو حوية أما مدحوينها شرعي قد شبين دونا هاي سوق ده هاي أما مدحوينها شرعي قد شبين دونا هاي سو ما تقرا طريق كليكو أو مدليس أنا كل غن كريم من كل شيء صح إن يسوع مران بلا ياشي وحن سوق قري مركز قري كل هو كيلا ذا كسو أحسيان
inaanu mandhalays noqon mahalkaan way way waxaan madaxweynaha wareysanayaan jid baa loo banay golihii bay majority haystaan xeerkan qodobka ay rabaan inay bedelaan ma hadargeeyaan way doctor aan ku soo noqdo adiga in doodaad waxay tahay in ururka barwaaqo xisbi noqdo ha adigu waxa tir madaxweynaha waxba iga magelin waxba iga magelin mucaaradna waxba iga magelin anu ana dantay anu xaqayga dastuurka leeyahay aniga dad ragay way xaqayga dastuurka way siyaasadu taariikhay leedahay taariikhaha leedahay doctor maxamed abdi goboose ururkiisahan markii uu dhacay taageerayaashiisa wuxuu ku wareejiyay xisbigii udub ee soo baxay aduna siyaasadii wad ka baxday umanaad ololayn mar dambe xisbigii udub ururkii qaran markaad samaysay ee aad kulmiye la bahowday waxa aad taageerayaashaadii tiri kulmiyay taageeraya markii dambe waxaad tiri riyaale waan ka astaqfurullah isanaya haddana siiraayo markaad dhistay ee aada soo saartay eead gobollada bariga guddoomiyihii ololaha ka noqotay wasiirka daakhiliga noqotay markaad haddana shaqadii iska casishay waxaa tiri haddana eed ururkii ummadda intaana samey waxaa tiri haddana astaqfurullah inaan siiraayo dhisay way haddana ururkii barwaaqan samaynaysa haddii aad dhacdo ma laga yaaba ina haddana tiraa muuse astaqfurullah galab galbaha ka mida ayaan abwaankeennii weynaa hadiraa waa iska soo horbaxan way waa iska sheekaysan wuxuu igu yidhi maalin walba waxaan idhahdaa kii horaa liitay ka dambe dhis dhis hay te anigu mar walba ka dambe dhis dalkaygan horumar la jecla hay haddaan suluugana dawaaxaan u istaqfurulaysanaya maaha xumaan kale wixii aan markaan dhisayay indhahayga iyo dareenkaygu i tusayay iyo isbeddelkii aan raadinayay ma aan gaarina weli boogtii waa igu taallaa halkii weli waa ay bannaan tahay dadkaygu weli waa ila liitaa dadkaygu weli nolol iyo horumarkii aan la jeclaan lahaa ma ay gaarin waan aaminsana qof walba inuu in qabtay laakiin waxaan weli aaminsanahay in ka badan la qaban karo waxaan aaminsanahay in cadaaladan iyo murankan la afjari karo dadka lagu korin karo inay xeerarka iyo nidaamka iyo wadajirka waxaan ay ixtiraamaan hadda ixtiraamkaa meesha ka baxay hay-adaheenio dhisan baa ayaa laleeyahay maalin walbaba muran iyo qayl iyo jaq madaxweynuhu markuu gogosha dhigayo nabadgelyadu ka eegaya wadajirkuu ka eegaya isqancinta warwalaala waxaan waa xeer wax ka badan oo afkiisa laga hayo ilaa haddeerana kumaanu maqal marna hadda adigu haysid noo sheeg anugu laakiin markaan dadku ka soo baxnay waxa weeye waa macangago wuxuu ku dhegan yahay xeerkan anigu ma jabinayo adeer hadduu saas macanga ku yahay anna macangag baan noqon doonaa waay xeerkan ku dheganaan doona hadda baan ku sheegay waana saacaddan baan ku leeyahay waana ku taageersan inuu xeerka ku dhego way doctor gaboose marka laga tago taa adigu cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro markii aad ururka ummadda u dhacay taageerayaashii waxaad ku wareysay wadani xisbigii wadani baa taageertay inkastoona doorashadii ololaha madaxtooyada kala qayb gelin shirarkoodii dambe ee golaha dhexanaanad ka qayb gelin su-aashaydu waxay tahay goormaad kala tagteen cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi goormaad xisbiga wadani ka digirkood anugu marna xisbiga wadani ma gelin noloshay taageerayaashaaan ku warramay anugu marna xisbiga wadani ma gelin laguma dhexarag kama ololayn kama shaqayn aniga taageerayaashii ururka oo badidood deegaan ahaan taageerayaasha cabdiraxmaan dee ay dareenku isku dhowaa ayaan dareenkoodii geyn haddaan anugu ka shaqayn lahaana oo aan wixii tala ama arrin shaqayn lahaana iima suurtoobin oo xagga wadanibi ka suurtoobi weyda xaggiga maaha xagga wadani xagga wadani ka suurtoobi maxaad uga jeedaa xagga wadani dee waxa weye wada shaqaynta marna waa lagu soo dhoweynaya hay marna dee albaabkii laga gelin lahaa baa dare kaa xiran way dee marka waxa weeye aniga shaksiya baan ka hadlay taageerayaashii waa la aqbalay hay laakiin aniga lama aqbalin wadani ma aqbalin ma garta macna way madaxa marna ma noqon golaha dhexe kamaad mid noqon marna ma noqon golaha fulinta kamaad kama noqon meelna kama noqon nolosheeda xubin xisbiga kama noqon xubinna kama noqon marna kama noqon waayo layma aqbalin ee dadkii iyagu xisbigii ayaan dareenkii tixgeliya wareejiy marka maanta laakiin waad ka soo horjeedaayo dee waxaad doonaysaa inaad adigu xisbi noqotaa doonaysaa adigoo sida aad sheegaysa deegaankaaga dareenkooda dhowrayay oo ku wareejiyey maadaama isku dareen dhawaayeen maantana deegaankaaga dareenkiisii inuu wadanay oo 10 sano iminka doorasho raadinayay oo soo kacaa ku feeyey oo mar laga guuleystay oo haddana iminka doonaya inuu doorashadii madaxtooyada ku guuleystay markii jaaniski ugu dambeeyey u haysto inaad adigii isbaaro hor dhigatay ma laga yaabo mas leedahay horta waxa weeyaan nasiib darada bulshada
aan ka soo jeedo qabsatay waxa weey dadkaaga markay taageerayaal buuxa ku yihiin waa inaad jidka runta ay wax kugu soconayaan dee aad la wadaagta dee aniguna waxaan aaminsanahay baan ku yidhi jidka lagu socdee doorashada madaxtooyada inaanay dhici karin urur la-aan iyana waxay dadkii ku dagaal geliyeen in doorasho madaxweyne gaarkeeda u dhici karto saddexda xisbi ku dhici karto way dee marka anigu waxaan u arkaa inaan bulshadayda ka badbaadiyo albaabku markuu isxiro inaan cidla ku dhicin cidla ku dhicin inay ummadda reer Soomaalilayn ayay madaxweynaha ka rabaane ay ummadda reer Soomaalilayn ku dhex jiraan waad ururay u dareertay ummaddii 20-ka arkaysa u dareertay inay ka mid noqdaan ummadda u dareereysa ma waxay ku diideen maanaan arag lakin albaabkii baa xirmay albaabkii waxaan ku yidhi madaxtooyadu dhici maayo anaa saacad baan ku yidhi way ma way haddii uu dhaco haddii uu dhaco ka war dee waa shuruucda la jabiyey ciddii fulisay inuu dhaco waa cid shuruucdii dalka u bareertay inay jabto danaheeda gaarka ah ayay ka eegtay dee anuu ma xukuman dalka anuu markaan ku leeyahay ma dhacayo waxa weeye waa xagga xeerkaan ka hadlaya xagga shuruucdaan ka hadlaya shuruuc tal sidii loo lahaa car 13-ka doorashii aana dhicin ayaan saacaddan kuu sheegayaa inay ku diyaar garoobaan dadweynaha reer Soomaaliland meel kasta joogaan 13-ka in la kordhinayo madaxweynaha tiis sababta ugu badan ay tahay mucaaradka oo jiijiidka sii wada ilaa deer halkii ay tarta ka qayb galin lahayd mucaaradku miyaana xaq u lahayn inay doodaan madaxweynaha la doodaano waqtiga lama kordhinayo doorasho noo qaba yidhaahdaan miyaana xaq u lahayn mucaaradku kaa ilbaxsan kaa aqoon badan way ogyihiin jidka u furmi kariya jidkaan u furmi karin jidka maxkamaddii way ogyihiin hadday u tagaan jawaab in la siinayo baarlamaanka hadday u tagaan way ogyihiin jawaabahay ogyihiin ya jawaabahay ogyihiin way sugdee su-aal ma ku weydiiya doctor shalay waxaa odayaal baa dhexgalay Salabaan iyo da Cabdiraxmaan iyo mucaarad ka hadlay waxay yidhaahdeen odayaashii waxayna yidhaahdeen ninkaasi waa nadiid ee waxaad doontaan oo kaga tashaday oday marka dhaqankaad gar aad maqashid maciddii garta kuwa ahayd in la sugay ahayd waxa ay odhanayso mise adigu inaad ummadda hor orodid waxaad adigu hadda ku aaminsan tahay Salabaan inuu yidhi ordayo baxo dalka burburiyo maxaan dhahaa mudaharaad qabto kala cay waxba ma sheedimayaan mataasad aaminsant maafka Salabaan baad ka haysa maafka Cabdiraxmaan baad ka haysa fawda maahan dalka in lagu maamulo ciddii waday waxaan waxay doontaba ha tiraahdeen maxaa loo sugwaay maxaa loo sugwaay way doctor gabagabadii adigoo doctor Maxamed Cabdi Gaboosa oo ururka barwaaqo hogaaminay ayaad aaminsantay in madaxweynaha loo kordhinayo doorashada aqalka madaxtooyada iyaba waa aaminsan yihiin doorashada ururada siyaasadda ee Soomaaliland ee hadda furan ee lagu tartamayo ee aanay mucaaradku diidanayn intee loo kordhinayo ayaga aad aaminsantay inaad ururo waqtigiina lagu daro ma waqtiga waxaan ku idhaahdaa haddaan xeerka raaci lahayn dalkan muranba ma yimaadeen iyo eeg fiir xeer jajabkan la leeyahay jabi xeerkan kan jabi oday waxaan arkay odayaasha mid ka mid ah waxaan ku yiri xuquuqdayeed iyo ururnimo aaway weydinka mucaaradkan iyo xukuumadda waxbaan dhexdhexaadinaynaa wuxuu yiri idinkaan rabnaa inaan ku jiirsano maxamed qaran buu noqon karaa way ma qaran buu noqon karaa marka oday aan la igman oo xeer siiyey awood aanu jirin uu leeyahay ururadan maarata rabnaa inaan habeyno dadweynuhu si aan raalli bay ku yihiin in maanta la ii diido xaqa aanu leeyahay inaan tartamo suga ku soo muddadan ka hadlaya dee waxaan ka wadaa muddada dad baa iskale madaxweynuhu male madaxweynuhu mana korsan karo 2 bilood baan ku yiri mana korsan karo 2 sano hay-adaha leh commissionkaa soo qiimeynaya golaha guurtida la geynaya golaha guurtida go'aaminaysa inta ku filan xeerku saas buu leeyahy inta looga bixi karo mushkiladaana haysata ayuu go'aaminaya haddii 6 bilood tahay iyo hadday 2 sano tahay iyo hadday wax kasta tahay anigu fakriyan baan ku yiri kun jeer baan ku yiri muddo kordhinta anigu haddii dalkan maamulkiisa qabto waa qodobada aan dastuurka ka saari lahaa waayo waa qodob aan diidanahay laakiin Soomaaliland hadda waxay ku socotaa jidadka muddo kordhinta way marka aad waxaad leedahay ururada siyaasaddana waa loo kordhinayaa inuu waxa oo dhan
محان كوري وحان لكردينين هاي أنا كوحي لكردينيو كلا كمان وحان لكردينيا وحان لكردينيا وحان كمان وحان كوالا وحان كستو كاردي كوميشي كاكو سخالي بان كوالا واي وحان بان كوري واي وطو إلافا واي دكتور هاي إذا إسكالة بان كوري إن لكردينيو إينا لكردين مدحوين عن الباب كيسا لقراعيا وحاويان هندد غقايلي ريهب الكادق سومالين قري خطر marka kadib sandullaha ku ogolaado qodob hebel oo sharci inuu jabiyo way in waxaas ma qaran ma noqonay in doorashada Soomaaliland la qabto oo shantii sanaba hal doorashada madaxweynaha la qabto miyaanay ahayn fulin sharci ah oo ay ka gaabiyeen madaxweynayaasha kala duwan ee Soomaaliland soo maray oo ay xal ka dhigteen in muddo kordhin mid kastaaba loo sameeyo oo u muddo kordhinkii hore loo sameeyay kana idaahdo markaygana hal ii sameeyo oo aanay ahayn sharci darro arintaas ee taageersantay adiguna aad leedahay waa la kordhinaya sharci darrana waa taagantahay waa la kordhinaya baad ku leedahay sharcina waxaad ku leedahay in dalka shuruucdiisa la aqbalo odayaasha iyo dhexdhexaadintu waa sharci baad leedahay doktor labadaas maana kala duwan waxa weeye in la kordhiyo waa shar oo hay'adan boqodobkan dastuuriga ah laguma dhex qoreen hadana de sharci ah aan dhameeyay dhahay marka waa sharci in la kordhiyo hay ta anu aan ka hadlay waxa weeye cid baa danays dan hadda mesela anagu saacadda ururada waxaan isku haysanaa inaan dalaydi kaminahay oo arimaha hadii la hadlayo iyo hadii wax la isweeyay de waxna la ka waydiyo ilaan dantayda baa ku jirtay way marka doorasho laga hadlayo dastuurku wuxuu oranayaa xisbiyada ayaa dalaydi ah xisbiyadan baa laga rabaa golayaashi baa sameysan golayaashi baa sameysan nidaamkiiba sameysan inay u diidan cidan madaxweynaha dalka ka cidda doonta haa arintu muusan maaha inay u diidan inuu kursado waa inay awoodooda isticmaalaan baarlamaanka waa inay ku jiraan majority bay leeyeen marka isaga damaacigiisa damaacilaantii khaladkiisa nama khusayso dalkan hay'ad ma u sameysan isaga u diida inuu laakiin uu ku diyaar garoobo madaxweynaha walbaaba ma aheyn waqtiga uu harsan ee doorashada ka harsan dastuurkiisa waa saxba waa sax lakiyay tahay dantaas iyo danaleysta oo ay ahayd arinta aanay ku qasba inuu shaqadi qabto haduu qabo ma xaq u leeyahay aniga markan shay leeyahay xaq ah in doorasho la qabto iyaga iska leh xisbiyada iska leh ma arko ku dooday 13 November noqob miyana xaqayn oo ilaa iyo sanadkii hore ay ku qeylinayaan mayd miyana xaqoodi daba dhacsanay saaq u leh tan way ka duwan tahay shanshantii sano iyo tan waa kala duwan tahay tan waa 10 sano xisbiga dhamaado xisbiga waxa weey leysan gaariga aad ku wadid ayaa lagu siiyay 10 sano baasaboorkii lagu siiyay 10 sano waxa lagu qoray haddaad doonaysid markuu dhaco inaad safartid 6 bilood ka hor waa inaad soo xareysaa si lagaaga baaro inaad alqaaxida la kulahayd inaad balaayo kulahayd inaad hadii kale waxa nimaysa waa 2019 maxaa lagu galay ma liisan dhacsan mise liisan shaqo ah doorashadii madaxtooyada waxaan ku eray ila faha Soomaaliland dastuuray jabisay baan ku eray xeerar bi hore u soo jabisay way yagleel bay ahay hadalkay faha way maanta laftid maray yagleel waa qaran taaga weey qaran ciidan ahaan isku filan hadii la yeelo anuu fakarkayga ku sheegay hadii tan hanjabaadan la yeelo maanta reer baa la raali galiyay bari reer kala fasiski soo qaadanay hadii la isbiyaan isku taraasul waligaa Soomaaliland ma ku socon qaran deeb marka dhisimayn baa waxaan beela ayaan raali galineyna marka qaran dhisimayn dawlad dhisimayn ee waxaan dhiseena beel walba in mar faaskeeda soo qaadato ay tiraado hadaan la iyeelin Soomaaliland jiri mayso masaasa dal kurtaanad ku ninka dhalinyaro ay rajada qaba laakiin xuquuq maani u lahayn deegaanka ajeegaysa ama beesha ajeegaysa in dalku hoggaamiyaan oo ay maamulaan oo ay masuul ka noqdaan oo lagu ixtiraamo xaqdi xuquuq maani u lahayn muwaadiniin maani ahayn maxaa beela Soomaaliland ma kala laha beel badan iyo beel yar sahiye laakiin maani muwaadiniin ay cid baa bedel ku soo aris Soomaaliland ma laha beel badan iyo beel yar dastuurku beel ma siinayo xaq muwaadinku xaq qasiyo suugde qofka muwaadinka ah ayaa diinteenu iyo dastuurkeenu iyo aqaligu siinaya inuu qof noqdo intixaamka wanka gala laakiin qofkaas waa deegan ha suugde ku soo wade qofkan xaq ma la sii qofkani beel buu ka soo jeeda wax la yiraahdo waa markayga ma jirto Soomaaliland haddii markayga tahay beelihii aan hore u soo marin ma waxaa dadka ka dhaadhicinaysa hadaanu habar walahayn madaxweyne ma noqon karo haddaanu garxajsan madaxweyne ma noqon karo haddaanu habar jecla ma dalka saasaad rabtaa inaad dal uu ku noqdo
أو العرب أو أيوب أو السمرون أو البانتي أو بالي فرابدنا أو ولا لها حق لها إن يوتر طبعا يا كوير وقتي يجي وين ميادن لسين قرن لو ذلي هذا ميادن لسين ميا مو حال ده قدر عنا سابر كله ده هاي غير كاس أولى مو حال شرعيين سر غير الحق ولا هم ركبين وين إيه دكتور أنكو صار نقض إن سؤال شيء ذك قدام ليس إن أرنت الله حريدا إن أور سياسة ديت كبر واقو أما أور هذا سياسة ده هدي أتفرصة كويدو ميجي ترتاه الشيء ستكو إذا ترتاه المدحون بيحي حس بجيسة إن ترتاك المدحون إذا كسر قشر حس بيا كل مية هدي أور سياسة ديت كو كبح ما دام يسوا أور حكومة دي كترتمي وياي هدي أور هذا لقونا خلاص مش مد كحيران ما أحمد حيران حارته مسبح مد كحيران ما همي جا أنا إسكاله دماغي جا أنا إسكاله ولا راح يجا أورك إلو شرنا وان وضلنا إن دل كان بدلنا ما حن دستورك ما حقل دن بحرك ما حقل دن نظام كان أنا كنت دولة فكر دولة ذات بعوضنا فكر دل يردو أي كائن تكوال ذات هاي بعوضنا فكر هبله إني يود معرته وين كاني دع درده فراها بدن كل عسا لو جب دلبان ونا فكر روحه ونا عدالة وشخص يجي قبل يهركه سأقال لزد وحق يسوي حي إنكو كو وحنكب لابنا إن قفك كحر إن قبيلك دكتور قفك كحر إنه ساعدنا إنه ونكوشيجي سو بيلك ما سوتشيو هذا ديجان كان ديجان ديجان سو كم سوتشيو ورقفك أنا وقنا حسنين وسيعتك على قفك عليه بري ما يقفنا أنا هنو حن كان اسكو مبدأ نحن لكن سياسة دوا بريه وارسي وارمي نقيسو نقيسو ما حدكو دي دنتي ماي هنو حن كويري مبدأ بان إيبيني هاي دالي يردن كيبيني هاوين كان كيبيني ومدي دان كيبيني هنو بيل كيبين ماي بيل هو دبا كيبيني واي مدحوين امر كان نقوني يواني هاد دايت هذا الكوب بلا وابيه ومد هاي ما واحد يقعد عادعين يسائين انك السيلع تشوغان ابا ومتد مركا دام حين النقضو اريق او انك اودوين تشوغان ابا اوت ما تحسد قدر هذا حنس ما حن داركم مريه هدانا عيل كان أمن بنجريات أكتوبة هدانا كفكرين أو كيس محمد الحين أقول نغني وي وي دكتور أن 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 كوسو أن كوس أن كوسو جناند إن ما دامو أت ترجروين دير صامرتي سياسة الصحن برواقو إمك عطاي أمدا قرن أفرت تشرن تشربات صومرتي إمي كنا أتكسي تاجن تاي برواقو يين تقولي ستو دكتور قبوس ملورن كرا إن دبي أهان وانين أضادك وداتك سياسة دكو داري لاكو تر ماما نين ديكتيتر ومبادي دي سكو حال أضادك وداتك ودشدي سو آني حلوغو قبضنين أسبابها كياني إن عدك وكواي الددك كالسوني دي اللبضاء والرسياسي دي هوري أي تهات هاي مأمي سنتهدو هورتا إن كرامدو ما هنقفك كلا فكر كيسا إنا تكون كو سعتي واي كرامدو ما شار للي هي معيوسنا قشد إنا تا واي آخرو إلهي هبلي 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 هذا الشيء قيسي ميس كلا صوديك ماي عاديك قف هم بكلجا الجوجيري حسابك. وين؟ جو أنك هذا إسكال هدي دكتاتور وأركو يهدان وأرك جو أنك نلش هذا إسكال. وين؟ محاخل دن محاس عسن عقلي بو إلهي كسي أقوم بو إلهي كسي دنيمو إلهي كسي أخيرا والجوجول حسابته ميا حسابته ما تجلس أنا جو حنا شخصي كحرقة جو أنك هيجا بل هي شخصي من العقله من ملحوينه من مقعيسي أنا وحن كأجا جوان كيا إن لا تشهدوا ضد بدن دقيستو كدبنا جوان كأنا أنا وقاطو. وين؟ دقيستو. هاي. أنا جوان ك. هاي. أنا وقاطو. وين دستور كس دستور؟ ده هو سؤالي. وين؟ كوي كنت شر. ها. هدي اللي يرادو إنه ده عن صح أركو دستور كونه صحيح. ها.
هني لا يمرن ماي موسى بحبا خلدن ما لا يمرن ماي واي وحا ما اسغينا وهيلينيا ما دولتنمدا سومالين بان وهيلي وهيلينيا سي لو نوقدو امد كلا دنبين له امد شرعي له امد حدا واحد يغا دادينسا او دودينو دان مانتا كوسوتي إن لقيليو فير لدوبتو لبتشيو ملحوينها وشعبك اللي خلخليو نبت قليلو ذا لقوحيو وإن والهذا اللي قفره شروعيو شروعي النظام با والدل كليه شروعي النظام كيك لدنبين ملحوينها ما ملحوينها ميا أحير ديكيتي وي ملحوينها قرصور كعدالد وي ملحوينها حكومة دي محانا محكمة دي دستور كا وي إيه كان مجورتي هستبان كروحيو دان ما ينتس هلكا كسو بدلان إساقوا فلين بانكوير وفلين وحي سو بدلين با ما انت هدا يقولها وكيلات كسو انسحيان هل فلي ورد دي بها اللو ديقو دي دستور ما سو دي قيدي مدحكت محكمة دا كسر ريسو قو امسي ما يوحان شاقيا وحا مثال بدي شاقيا وحا دروفها عن صعدة وي وحي دونا بها تقول ياشي هدو محكمة دا لسي لأدو دانا نو كعبان ايو دا عبشان دي محكمة دي وحخل دو يقولين كرا ما انتنا دستور كي لديسي وحتري وحان كساري لها قضب بدم دو كردس كا حدي عن اوو دي قضب بدم اضاعنا دادكي صوري سي كمي دا ما كاقو مميني سا دستور كا سومالي لان خلاداتك وقتك على قلي انو ايمي كا اديكي ديب كو قبتي ديسي وقتك ورطان كو صحيح انو دستور كا قدقي سانو كما تشيرين حي قدوميانا كما هاي واي ميل قلو سانا مونخ نما فريسا قضب منا كما دودين حي anugu shirkii weynaa ee nabadeynta ee dastuurka la keenay doono ayaan ka ahaa daadii sheekh ibraahin ayuu garab fadhiyay laakiin lagu ansixiyay dastuurka aan dhameeyay hay marka dastuurkan abdul qadir jirde iyo ragba soo dooday soo habeeyay soo keenay annagu waxaan lahayn awood aan kaliya inaan dadka dhex dhigno inay ka doodaan annagu kama aan doodin mana aanu diidin qodobna ma aanu habeen شروينيه من دحدغنا ان دادينينا ري شيخ ابراهيم ادو ادادينيس شيخ ابراهيم يعني يا دياش ودادين هدي مركه دستور كبان كور وا وخ نول وا دوكومنت نول وي قودب ما انتا لا قري مركان جوغني انتا سو سنه وخا ارغني قودب كي انو عقبه ده كاني يا هي صدح حزبي با ليري يو لو فكريسي ما انت مثل وخان ارغني صدح حزبين عريريين انا حزبيدي فران ربنا انان وحينو وي تي وحا ويان سيدي وفصحي الدستورك ايا لا مرينيا ان لا فرو مركا وصحبو اها الدستورك خلط كيسو كو صحا مرحله بو نسو دافي لكن وا وخ نول او قودوبا ديمانيا سير قودوبا ديمانيا له قودوبا خنوسانيا له قودوبا ان لا جان قادين له مغيسي مركا مركان لا هي الدستورك وا لا فريا ما هان الدستورك ان لا ديديو اي وحا وي مخان لا جان قادين انيغنا ما ها عدا ee waa gudiyadii sidii markii hore soo sameysay oo kale ayaa loo xilsaariyay leeyahay qodobadeeba ee aan maanta nala jaan qaadi karin horumar oo la bedelaa oo la bedelaa taas ma ka leh laakiin anuu ka qoonay gool baan ku gaaray way een aad baad ma santay Dr. Gabose een dawdelkaas wuxuu ahaa Dr. Maxamed Cabdi Gabose oo wareysigaasi la xiriira xaaladda taagan ee Soomaaliland khilaafka siyaasiga ee ka taagan doorashada madaxtooyada waqtiga la qabanayo oo ay ku eegtay xilliga madaxweynuhu 13 November iyo ururada siyaasadda waqtiga la qabanayo kasoo horeynaya ay isku khilaafsan yihiin mucaaradka iyo muhaafidka inkastoo ururada siyaasadana haatan la diiwaan geliyay sidoo kalena ay gudida diiwaangelintu sheegeen in ay furan yihiin balse khilaaf uu ka taagan yahay een waxaanu eegi doonaa wareysiyo kale oo la xiriira hoggaamiyasha ururada cusub ee furmay iyo sidoo kale ba asxaabta siyaasiga ee hore u sii jiray iyo khilaafkani halka uu sal dhigto anagoo doodo iyo barnaamij kale idin ka qaban doona todobaadkan inuu soo aadan hadii Allah wada ilaado Dr. Maxamed Cabdi Gabose aad iyo aad baad mahadsantahay waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga aadna siisay iyo dooda haladeegnimada leh ee aad la timid aad baan kugu mahadnaqay anoo kugu mahadinay waxaan kuu sheegay dalka laga dayo la jiifiyana banaan joojiyana banaan waan u korno dal sharci iyo kala dambeyn aad baad mahadsantahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh